waxayna suuro gashay in aan la kulno danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta qaramada midoobay ee Geneva Dr. Yusuf Maxamed Ismaaciil Bari oo aan kula kulmay hotel Kambisi caasimada dalka Djibouti isla markaana aan wax ka weydiiyay ujeedada socdaalkiisa oo uu soo gaaray dalka Djibouti isagoo arrinkaas ka hadlaya waxa uu yiri Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaal waxa weeye sababtan oo dalka Djibouti waxa weeye shir farsamo la isku weydaarsanayay oo ku salaysan qaabka ay Soomaaliya u wajihi doonto walaal idmo imtixaanka dal kasta 129 dalka qaramada midoobay ku mid ah 4 sano oo mar lagu xirmaan imtixaanka ku wajahan xaaladda xuquuqul insaanka dalka marka ugu horeysa walaal idmo oo Soomaaliya imtixaanka mari doonto imtixaanka wuxuu dhici doonaa walaal idmo bisha shacab ee sanadka marka طبعا waa in ay u sii diyaarinaan qaabka imtixaanka uu dhaco sida ugu wanaagsan loo wajihi karo marka iyo sida loo diyaarin karo sida ugu wanaagsan oo loo diyaarin karo warbixin xaqiiqada tilmaamaysa sababtoo ah inta badan waxaynu khibrad u leenahay soo aragnay dalkii qariya xaqiiqada dalkiisa ku jirta gaar ahaan arrimaha xuquuqul insaanka kulli adduunka waa la iska warhayaa waxa weeye dowladaha kale markii hadalka qaataan waxa weeye waxay miiska soo saareen waxaas qaladaad ay dalka ka dhacay marka mar walba waxa wanaagsan in xaqiiqada jirta la sheego lana tilmaamo qorshaha marka la ganacsan yahay in la fuliyo oo ah qorsho oo runtii wax laga qaban karo markaa kadib waxa weeye waxaa la oran karaa qorshahaas markii la wada qiimeeyo ayaa iskaashi dhab ah ama taageero markaa la heli karo imtixaanka noocan oo kalena waxa weeye kuma eka kaliya maalinta oo shirka dhacayo مثلا هذا بيش الشناب أي سؤال امتحان كان مرة ضمنك بيش عشان بالعالم هي دور بلاد بصعون يا صوتها الشركة وتقول ما عندنا دول علمي على سوتشين كلهم بلو سوتشين دول علمي يبغوا ده هان صناعي فلوين كاسوا حوي كونا وقولا بالك